أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند السودة وادة وركة صباح نمي أعلن سيدة ميديا وصباح نيمة أحد وخدبة حساسية ينصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية ملاشيات هوبايسان أي حالي قبصري بون تدليخ لخطو اي مقالة بلد وينك دي ماركي اي كقدودين ورار شيغ يا إن مدح وينا هير شبيل كورسيغا هوب إبر صدن ووحيري حليبان داهر أمين جيسو أو أه oo adeegaha dhawaane maxamed abdullahi farmaajo dhinaca kale magaalada waxaa ka socda kulamo siyaasadeed aad u xasaasi ah kuwaas oo ku saabsan 8 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana kuraastaasi leh beelweyn taxawaadle ee ah madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee xalay kulamo xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Baladweyne beelweyn taxawaadle ayaa wacad ku martay hadii 8 kursi ee beelweyn taxawaadle oo dad gaar ah u xiro Cali Guudlaabe in dhig halkaas uu ku daadan doono isla markaasina ay noqon doonto in sidii hore si ka daran Hirshabeelle loo diido loogana soo horjeesto kursiga ugu adag ee iska leh beelweyn taxawaadle gaar ahaan beesha Cali madaxweyne ama lafta uu ka soo jeedo madaxweyne ku xigeenka Dabageed ama uu ka soo jeedo Sanbaloolshe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Master Cusubleh kaasi oo la sheegay hadii Cali Guudlaabe qof shaqsi ah u xiro in halkaasi dhiig uu ku daadan doono isla markaasina beelweyn taxawaadle ay qoyaha u qaadan doonaan sidii loola dagaalami lahaa Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee sidoo kale bannaanba xoogan ayaa ka dhacay magaalada Baladweyne waxaana la sheegay in dhowaan maxamed abdullahi farmaajo iyo fahad yaasiin haaji daahir xilliban daahir amiin jowso kursigiisa loo xiro hase ahaatee beelweynta gaaljecel ayaa wacad ku martay in daahir amiin jowso oo muddo badan ku fadhiyey isla markaasina ahaa ninkii aanan u doodin gabadhii uu ku matalayay xilibaannimo ee la dilay ikraan tahliil fahad yaasiin haaji daahir ayaa daahir amiin jowso ku abaalmarinayo kursiga maadaama uusan dood xoogan gelin dilkii ikraan tahliil faarax si kastaba ha ahaatee beelweynta gaaljecel waxa ay doonaysaa in xildhibaan amiin jeeso daaqada laga tuuro waxaana garab taagan asiga guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee xaalad culus ayaa ka taagan magaalada Baladweyne dhinaca kale filo Soomaaliya warka soo saartay safarka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo sida loo soo dhaweeyey filo Soomaaliya ayaa warka soo saartay safarka madaxweynihii hore Soomaaliya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo wafdi uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar halkaas oo uu tagay safar shaqo oo laba maalmood ahay sida lagu shaaciyey qoraalka madaxweynaha filo Soomaaliya madaxweynaha dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheikh Tamim bin Xamed altani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay u sii ballaarin lahaayeen iskaashiga midho dhalka ahi ee dhinacyada maalgashiga diblomaasiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa lagu yiri safarka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu daba socdaa kulamadii horey ee ay yeesheen madaxweynihii hore farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar waana mid lagu adkeynayo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ee midho dhalka ahi ee labada dal Qatar waa dal kaalin mug leh ka qaadata dib u dhiska Soomaaliya ayuu yiri agaasimaha warfaafinta madaxtooyada cabdirashiid maxamed xaanshi oo ka warbixiyey safarka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo agaasimaha ayaa xusay muhiimadda booqashada dhowaane madaxweynihii hore Soomaaliya ay u leedahay mustaqbalka iskaashiga labada dal iyada oo madaxweynihii hore dhowaane farmaajo iyo amiir tamiima ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka danaha wadajirka ahi ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday filo Soomaaliya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa halkaasi waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Qatar isla markaasina waxay wada kulmi doonaan amiirka Qatar oo ah ninka ugu weyn ee qalalaasaha ka wada iminka dalka Soomaaliya maadaama Qatar uu wakiil ugu dhigtay dilaaga qusle Fahad Yaasiin Haaji Daahir dhowaane farmaajo ayaa kulankii ugu dambeeyey ku tagaya halkaasi lacagana ka soo qaadanayo sida uu ololaha ugu sameyn lahaa amaba uu ugu laaluushi lahaa xilibaanada cusub sida uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa alla ka baryaysa in dhowaane farmaajo dilaaga qosla iyo dowladda Qatar aysan mar kale filo Soomaaliya maamuli doonin isla markaasina alla ay ka baryayaan in uu mar uun dhaafiyo madaxweyne cadaalad ah oo dadka u siman al-shabaabna la dagaalama ay madaxtooyada filo Soomaaliya ugu rajaynayaan in ay hesho dhinaca kale doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kursiga ugu horreeyay ee 16 kursi ayaa
lagu doortay magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland kursiga 157 ayaa loo doortay Maxamuud Axmed Aadan geesooda halka kursiga 227 dib loogu doortay Cabdi Casiis Maxamed Maxamuud Qambi kursiga 273 ayaa loo doortay taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko halka kursiga 234 loo doortay Marwo Cabdi Bashiir kursiga 176 waxaa cod gacan taag ah ku guuleystay Muuse Axmed Ismaaciil oo helay dhammaan 101 codadka ergada kadib markii ay u tanaasushay Faadumo Ibrahim Ismaaciil kursiga 169 waxaa ku tartamayay Cali Mahdi Maxamed qalato iyo Xafsa Cali Axmed waxaa ana 97 cod ku guuleystay Cali Mahdi Maxamed qalato kursiga hob eber 83 waxaa ku tartamay Maxamed Bashiir Cali iyo Aamina Maxamed Ciise waxaana ku guuleystay Maxamed Bashiir Cali kadib markii tartanka isaga hartay Aamina Maxamed Ciise kursiga hob 220 waxaa ku tartamay musharaxiinta kala ah Cali Haaji Daahir Saleeban iyo Axmed Burhaan Cumar 101 ergo ayaa dhammaan codadka siiyay Cali Haaji Daahir kadib markii uu ka haray tartanka murashax Axmed Burhaan sidoo kale kuraas kale ayaa halkaasi lagu doortay dhammaantoodna waa ay soo wada baxeen magaalada Boosaaso si nabdoon ayay uga dhacday doorashada wasiirkii maalin dhaweed isbaarada dhigtay ee wasiir Jamaal ayaa kursigiisii si rasmi ah loogu doortay qof kale sida ayuuna ku qasaaray ummadii hay'adda wadaaya mar hore dawgii ka halaabay ummadii hay'adda dhimirtii dadnimo daaha laga saaray ummadii ay la dandaansadee lagu dul noolaado ummadii ay ninkii dili lahayd daba guclaynaysa ummad ay wixii loo dirsado aan mar nabadiin ummad ay markii la isku diro lagu danaysay ummad ay dariiqa ay furtaba deerka lagu gooy ummad ay daqliga dhiibatay lagu dulowahay ummad ay halboorkay dhashaba lagu hordooxay dhamir xumadu waa waxa salaad shalay u deerteen maantana yariisow nin dilay idin dul joogaa galaalo u dambeeyo ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxuu gal ma dilateen war diiwaanka waxa idin ku qoran waa dhamir xumi hadba dowlad beedeen oo dacar u hoostaalo iyo dana diktatooriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshahay waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesahay waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqday laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seer tahay nabad warkeerdaay daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahay nagu digayay xanadaayo noloshayna waa uga daraayayo waa dufayle aan garan xisoodiina soo barane xilka ee uu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamo haya inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqsidiisii diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada hadan yara daraasay doq kastaba hadan fiiriyo dirada u saaray dabcigo wata waa midka jalay ku diideen odaygii daraad kama duuna waa ul iyo dir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku qararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii haddaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqday muwaad aruursatay doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dalma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday dantii uu lahay ma u cabiray doqon imoodeen afar kaleena dulkan hurda deerma ugu waaqay umar uu diciiftaa iyo deeq u xilataaba qoor qoor diciiftaa iyo deeq u xilataaba cali uu diciiftaa iyo deeq u xilataaba darajadan dadkii lagu helayo waliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto noloshii loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dul wadareed asaga ma deeqe hadii daa'im laga reebo dadku adinka mooyee cid kale kuma dangiigaane qosolku baa danaano ugalaa dul hore yiriye afka xaadaba loogu xiray darasho waa deeq ummadan dariiqay martaba lagu dulow hayo hooyadan dayacanan lahayn madax u doodaysa dhacdaduu dambaysa wadnuhu ila dikaamaahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyaayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxayn adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga dhamoodaa derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaani ninkastaba dadkiisa u yahay door la faansado e
dagaal idin ma faran ee maxa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dabule deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdo uu rabaa sidan dayaayaaye dantuu nagalahaye uusan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walula isu dayeen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diraye doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybiyo waa aana raacsana dadugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daynaayo adigaya raggaa duufsatee wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'imantahe dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataaba